wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe caasimadda Puntland, sidoo warkan inoogu faahfaahinaya wariyahana Faarax Yimani. Soo dhaweyntan waxaa Garowe loogu sameeyey wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan oo saaka Garowe soo gaaray. Agaasimaha wasaaradda waxbarashada Puntland Maxamed Cali Faarax ayaa soo dhaweeyey wasiirka cusub ee wasaaraddaasi. Waxaan is leeyahay nasiib bay noo tahay inaanu mar labaad helo wasiir aqoon iyo waayo-aragnimo u leh waxbarasho in wasaaradda waxbarashada uu hogaamiyo abshirka bacdi. Waa guul weyn weeye, waana soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay. Runtiina waxaan isleenahay halkii baasha la soo gaarsiiyey ayuu wax kaga sii dari doonaa wasiirku. Wasiir runtii muxuu ahaa wasaaradda wasiir Cabdulaahi, wasaaradda tani wasaarad baaxad weyn weeye, wasaarad meel walba iyo tuulo walba joogta weeye, wasaarad gobol walba iyo degmo walba joogta weeye. Waxaan is leeyahay cagtaad wada marin doontaa, waa soo gaari, waad gaari doontaa iyagoo dhan. Waxaan ku mari doontaa safarro waxbarashada Puntland, wax badan baa maaragtay runtii aad ku soo biirin doontaa cusub, ama aqoon ha ahaato, ama khibrad ha ahaato, ama waayo-aragnimo ha ahaato, ama saaxiibo kale aad leedahay oo waddamo kale ha ahaato. Runtii wax badan baa lagaa filayaa. Aad baan loogu farxay soo dhaweynta maaragtay muxuu ahaa inaad wasaarad ku soo biirto waxbarashada. Wasiirka hore wasaaradda waxbarashada Puntland Abshir Owe Yuusuf Ciise ayaa sheegay in baahinta waxbarashadu ay meel fiican marayso. Waxa baahinta waxbarashada meesha ugu fiicnayd buu marayaa, waayo haddeer intii hore inta laamiga ahbaa wax laga qabtay, laakiin in dhoweyd wax la dhisaayo wixii laamiga ka rogan. Marka waa maxay baahintu? Waxa weeye waa in ardadu heshaa goob waxbarasho u dhow qof kastaba. Marka meeshii marka iska xijin kartaba iskuullo aan laga dhisay waadna arkin doontaa runtii. Taasuna waxa weeye waa tan baahinta waxbarashada aad iyo aad kor ugu qaaday weeye. Qaybta saddexaad waxa weeye tayada waxbarashada. Marka wax la baahiyo weyntay wax la tayayaa, tayadeedu meel fiican bay maraysaa, waayo manhajkii baa wuxuu yahay manhajka guud oo lagu wada dhaqmo. Waxay leedahay macallimiin tababaran, waxay leedahay kormeer joogto ah, waxay leedahay imtixaan shahaadiya oo dugsiyada dhexe ee dadka iyo dugsiga sare oo afraad laga qaado, kaasoo weliba lagu helo maarata deeqaha waxbarashada. Aad iyo aad waxaas wax weye waa tiirarka tayada waxbarashada cirka geliyo weyn. Wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan ayaa ballan qaaday in waxbarashada ay meel wanaagsan gaarsiin doonaan. Waxaa igu ballanaa insha allah inay noqon doonto waxbarashada Puntland mid gaadha halka maanta ay joogto, mid aad uga tayo wanaagsan, uga mustaqbal wanaagsan. Aniga marka ay waqtigaygu u dhammaadan wasiirka dambe iga dambeeyaana uu ugu iman doono meel wanaagsan oo mustaqbal wanaagsan insha allah uu ugu iman doono. Waxaan rajaynayaa meelihii Abshir sheegayay ee laamiga ka baxsanaa ee dhulka gaariwaaga aad u bixiseen idinku insha allah oo la dhabar laga dhigayo gaariwaaga, gaariwaagiisi xataa laga dhigay. Waxaa laga yaabaa insha allah aad baan u xiiseynayaa inaan dhulkaa gaadho, aad baan u xiiseynayaa inaan dadkaas booqdo, aad baan u xiiseynayaa dhallinyarada iyo ubadka meelaha wax ku barta ee Abshir uu sheegay waxbarashada loo soo dhaweeyey inta hadda u jirta inuu uga sii dhow insha allah inay uga jirsadaan. Faarax Maxamed Khaliif Faarax Yemani, wararka warbaahinta SBC magaalada Garowe.